magalada caasimadda Muqdisho gaar ahaan xarunta guud ee taliska ciidanka suluubta Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay sanad guuradii kontonaad oo xilligii la aasaasay ciidanka suluubta Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Qeyre, taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil iyo saraakiil xigeenno, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir qaarkood, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaas kadib, ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayaa halkaas ku soo bandhigay gaadhi ka ciyaar. waxaa lagu gudagalay qodobadaha iyadoona ugu horeen uu madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Haaji. Waxa uu sheegay in ciidanka suluubta Soomaaliyeed ay ku wadaan dib u habeyn sida mid aqooneed iyo sida ay u xoojin lahaayeen ilaalinta xabsiyada dhexe ee dalka. Ciidamada suluubta waxaa ku socda dib u habeyn iyo dib u dhis, kaasoo aad u ballaaran ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismiyaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag. Sarreeya guute Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa ugu hambalyeeya ciidanka sanad guuradooda kontonaad. Taliyihii suluubta Soomaaliya ugu horreeyay sarreeyagaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo gurigan aan joogno dhisay, oo dalkan intay asluubu sheeganaysay ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay. Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay in dowladdu ay ku hoolaneed dib u dhis in lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimaha ciidanka. Sanadihii aan soo dhaafnay saddex sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dowlad wanaag, si shaqadiina ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo. Anigoo u mahadcelinayaa taliyayaashii qaybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiya, General Bashir, General Daahir, ay ugu horreeyaan, lana sii wadi doono dib u habeyntaasoo dhalisayna inay sahlanaato in askari walba uu xuquuqdiisa helo, ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay saddexdii sano lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegay inay muhiim tahay in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha cadaaladda, taasoo ku micneeya haddii dowladda aysan ka shaqeyn hay-adaha cadaaladda sidii dib u dhis ballaaran loogu sameyn lahaa, inay dhici karto nidaam dowladeed oo aan dheelitirnayn. In cadaaladdana dib u habeyn lagu sameeyo, halkana ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda, sababtu waxay tahay haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib u habeyn, oo aan hay-adihii cadaaladdana dib u habeyn lagu sameyn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah, jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaaga: qabyaaladda iyo qaraabakiilka, laaluushka iyo markhaati beenta, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormariyo mar walba danta guud. Maadaama
marka ugu dambeysa waxa isku keen hayn kara ay tahay cadaaladda sida aan dibu habeynta ugu sameynay arrimaha militariga iyo booliska iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa la rabaa iyadana inaan u soo jeesanno arrimaha cadaaladda sababtoo ah bulsho aan cadaalad helinay midnimo ma heli karto bulsho aan cadaalad helinna kalsooni ma heli karto bulsho aan cadaalad helinna horumar ma heli karto mar labaad ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaan idinkuga hambalyeynayaa sanad guuradii kasoo wareegtay kontankii sano oo la aasaasay ka hor faadumo cabduqaadir xasan xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta soomaaliyeed magaalada caasimadda muqdisho